munaasabadan oo xalay siqdii dhexe ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ay ka mid yihiin kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada Hirshabeelle maamulka gobolka Shabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ee ciidamada nabad sugidda ururka boqolaal ka tirsan shacabka ku nool magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu xusayay 2 Luulyo kontan iyo 8 gooradii ka soo wareegatay markii ay midoobeen gobollada Koonfureed iyo Waqooyi dalkeena Soomaaliya isla markaana gobollada Koonfureed ee dalka ay ka xiroobeen gumeystihii Talyaaniga xafladda ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay rubaayado heeso ka tarjumaysay midowga ummada Soomaaliyeed. Kulanka ka soo qayb galay munaasabadan ayaa ku dheerad ahmiyadda ay leedahay 2 Luulyo. gobolka Shabeellaha dhexe qasatan caawa waxay noo leedahay in wax gooni ah noo leedahay farxad gooni ah noo leedahay caawa aad aan ugu faraxsanahay in madama aad tahay in gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha dhexe in maxaad leedahay oo ku darsanaysa waxaan ku darsanayaa in aniga horta salaanan u dirayaa umada Soomaaliyeed meel walba ay joogan in alaaliye intii anaga dhalinyaranahay dadkii hadheer ugu dambeeyo waxaan nahay iyada maal meel kasta ay joogan waxaan leenahay hambalyo maanta waa maalin farxadeed oo looga duwan maalmaha kale waxaan kala u hambalyeeyaa waxaa caawa aad iyo aadna ugu weyn in aan isla wada xusno dhammaanteen ama kulligeen baan ka soo wada qayb qaadano sidii aan ugu weyneyn lahayn maalinta 2 Luulyo taas oo in ka soo wareegatay 18 guuradii maalintii ay midoobay labada gobol qaar ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo munaasabadda xalay ka soo qayb galay ayaa hambalyo u diray ummada Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Hirshabeelle xaladaan sharafta badan oo aan ugu dabaaldegayno 18 guuradii ka soo wareegtay habeenkii dibadda loo aasay jamhuuriyadda Soomaaliya oo gobollada Koonfureed ay ka xoreeyeen gumeystii Talyaaniga aan caawa waxay ku beegantahay sanad guuradii 2018aad maalintii xornimada la qaatay maalintaas xornimada la qaatay degdeg uma imaan sahal kuma imaan 17 sano ayaa halkankaas la waday caawa oo kale markii xorriyadda la qaatay oo calanka la saaray waxaa la tiriyay gabayo dhowr ah kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Cabdi Xuseen Geedi ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay 2 Luulyo qodobayaal marbooyin caawa farxad weyn bay noo tahay reerayn bay noo tahay maalintii qiimaha badnay ee xusuusta badnay ee aan ilaawa kariin 2 Luulyo ee midaysay waqooyiga galbeed walaal waqooyiga galbeed iyo koonfurta xorriyadda lagu qaatay calanka Soomaaliya gumeysigii cadaanka ahaa ee meesha lagu wareegay xilka lagu wareegay sabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacaysay hoyga caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu maamusay 2 Luulyo liban Cabdulle Maxamed liban Lakimaan Star TV Jowhar.